madashan oo ahayd madal suweel loo soo agaasimay ayaa mid kulmisay odayaashii wax garadka labada arda ay ka soo kala jeedaan lamaanihii dhowaan uu carooskoodu ka dhacay magaalada Borama ee kala fannaaniinta caanka ah Geela Safiya-Tusmo iyo sayidka ganacsade Awdal Yuusuf Aare. Madashan oo ka qamsoontay dooxada Harawa ee magaalada Arabi ayaa waxaa maanta si rasmi ah fannaaniinta Safiya-Tusmo loogu guddoonsiiyey 120-kii geela ee meherkeedu uu dhowaan ku meersaday sayidka Awdal Yuusuf Aare. Ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay Xaaji Maxamuud Aare Miicaad iyo sidoo kale ciga Xuseen. Anigoo ah Maxamuud Aare Miicaad ahna Abdullahi Yuusuf Aare adeerkii geeli 120-ka halaad ahaayeen gabadhii tusmo ku meherinay ayaan halkan gudoonsiinayaa gacalkii lahaa yaan halkan gacal uu geelo weynaa diga gudootaan 120-kii halaad ba halkan aan idin marinayaa imika iyagoo magacidoon idin aan waliba idin tiranayo yaa gudooni waa gudooni geeli weyna dad gudootaan waan gudoonay gacal dhalinyaro waayeelba saaxiibkii dhawaal oo gabadha maalintii la meherinayeen oo goobjoog ka ahaa duqeydii gabadha ugu joogta meherkeedii ahaa oo maalintii codkiis fagaare aan joogay oo meher intaa leeg ka dhacwayay kow laakiin maasha ma lagu bixin doonana waan u joogi doonaa yiri nasiib darro arrin uu yeeshay maanta ugu suuragal weeyay inuu yimaado anaana geeli bixiyay anaana isagii halkiisii ka wakiilaha waliba wakiil ugu ahaanaya waan gudoonay geelii tusmo lagu meheriyey 120-kii halaad ehelkiina waan gudoonsiino oo iyagaa u gudoomay weligii gabadha u gudoomay intaa waa intaa marka koowaad waan salaamayaa hadee boqorkii iyo boqoradda waa aroos farxad badan la weeyaan aroos wax farxad badan la weeyaan soomaalida dhaqanba uma ahayn dee yacni 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqanba uma ahayna waa shay cusub farxad daraaddeed wey anigoo ah ciga Xuseen Cilmi ama kaariga degmada Harawa la talinta nabadgelyada marka yacni arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh waanan ka gudoomaynaa waanan gudoonay dhinaca kalena waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cilmi Ismaaciil Sheekh Maxamed Sheekh Cilmi Naxwi oo horey isku ku meheriyey lamaanahani waxaana goobta ka sheegay inta sida Xaaji Maxamuud sheegay halkan geeli Safiya-Tusmo lagu meheriyey ee meherkeega ahaa 120-kii geel ahaa ayaa lagu gudoomay oo lagu kala wareegay ciddii maarksa lahaydna ay sidaa u gudoontay waxaan anigu ku darayaa oo Safiya-Tusmo waxay ii sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan Arabi masaajidkii ugu weynaa ee maarksa centerka ku yaalay mise jaamaca ahaa waa la dhisayaa dhismaha ka socda Safiya-Tusmo waxay ii sheegtay 20 geela inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo ka mid ah 120-ka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halkaa ka socdana aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb ka mid a aad ku bixiso intaasaan ku daray aad iyo aad baad mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullah halka waxaan ka caddaynayaa anigoo ah Maxamed Ismaaciil Yuusuf oo ah qabiil ahaan marka la sheegana makaleere oo makaela inaa Cabdillaahi Yuusuf Aare tusma Maxamed 120 geela inaan dooxa rukaysan lagu gudoonsiiyey ehelkii ayaan goobjoog ka ahayn sidaasaan caddaynaynaa in 120-ka loogu meheshay xay ahaayeen oo gudoonsiiyey Maxamuud Aare fannaaniinta caanka ah ee Safiya-Tusmo oo ugu dambeyn madasha ka hadashay ayaa maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inaan joogo gurigii hooyadii beerihii abtiyaashay abtigay Maxamuud Aare Miicaad hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan geelaygiina maanta isagoo gudoonsiiyey halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray Harawa waa meel hodan ah oo ah meeshaan ku koray geedaha yar gadaashooda hooyaday ku aasantahay Allah uu naxariistay waa hoomkaygii waa wadankaygii waa waxa weeyaan deegaankii abtiyaashay maanta aniga farxad
iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay tahay caruurnimadaydi baan xasuustaa hooyaday macaan baan xasuustaa deegaankii awoogay yaabtiyaashay baan maanta ma aragtay ku suganahay farxadeyda lama soo koobi karo geelaygi baa la igu doonsiiyay alxamdulillaah abtigay macaan hooyaday walaalkeedo maanta ilaahay igu sameeyay isagoo caafimaad qaba inaan usaaka boor ma ka soo wada boqolo boqolaatankii haladna gacanta iga saaray alxamdulillaah ummada soomaaliyeed fiidiyahan daawan doontana waxaan u leenahay waad mahadsantihiin waa markuu ugu horeeyay taariikhda dhulka soomaalida 120 geela lagu meheriyo gabaad cabdirasaaq cumar macaad owliyo dooxada harowa ee magaalada raab